laakiin kan aan barnaamijka ku soo qaadan doono waxa waa coldoon oo aweriye samafala ah oo isagu isa soo saaray waxaan xasuustaa coldoon oo aan u shaqaynin wax idaacad iyo wax TV ah oo isaga uu YouTube channelkiisa wax ku faafiya coldoon samafala waaye waliba xilligii loo baahnaa abaar daranay ay wadanka afartiisa barjahla ka jirto ayuu xiran yahay Somaliland ayaana xirtay oo u xirtay xamar buu tagay farmaajo la boodbooday calanka buluuga ayuu qaatay u xiran xarigaasi in badan oo naga mid ah anigu koobka waxaan u arkaa inay xaq darro tahay baaqna halka waa ka jeedinaynaa oo waxaan u leenahay Somaliland waxaan ka codsanaynaa coldoon inay soo dayso waayo ma aha wax xuquuq asaasi ah xuquuqdiisii asaasiga tii bini'aadanimada lagu xadgudba laakiin waxa soo dhaw waxa ka daran oo aad u xiiso leh Faysal Cali Waraabe hogaamiyaha xisbiga UCID xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa toddobaad hore wuxuu siiyay adigu wax yar dhowr maalmood ka hor cagma dhigay telefishinka Universal ayuu siiyay warays waxa Faysal codkiisii haddaan wada dhageysano waxa la weydiiyay coldoon iyo dadka taga Somaliland u dhasho oo xamar taga maxaa loo xiraa wuxuu yiri coldoon waaba toogan laha bal codkiisa horta bal aan dhageysano من والعروض يرير وككو يهي وحين دل كان لو صومري يوحي فرماجي غير كوكو سمين سومال لكن حسم يا سو مقدشو تجي وكشي واحد عايز منك فرماجي عجيب كلا واحد تهي النفسية إذا داوداش ولا قيب سميها مركي مدحوينة حسن شيخ مدحوينة كأها ودما طي كمل جارك ودما دولة فدرال كأهيد إن فيصل وحق الله فريستي حسن شيخ هبين isagoo meel xaflada xasan ka qayb galaya goboladan Ingiriiska meel kamid ah Faysalna waa nin maaragtay Ingiriiska nala degan inkastoo wadan kale toolana aan malaynaa meelaha maanta Scandinavia kale uu ka yimid aan malaynaa Faysal iyo waxa wada fadhiyay Fawziya Yusuf Xajaadan oo markaas ahayd ra'iisul wasaare ku xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda bal nala eega iyadana Faysal iyo kulankaas uu madaxweynaha iyo la yeeshay waa ka ag fadhiya qoslaya iska sheekaysanaya haddii marka Faysal su'aashu waxay tahay Faysal hadduu ku xukumay dil coldoon oo samafala ah oo dadka u gargaara oo codkiisa dadka ugu gargaara lacagta u ururiya waryaa Soomaaliya dadka u yiraahda hadduu dil ku xukumay asaga oo xasan sheekh iyo la fariistay de Soomaaliland iyo goonisu taageedana aaminsan maxaa lagu xukumayaa maxay la tahay labadaas arrimood ma Faysal xukumi mayna laakiin waa nin odaya wax badan siyaasadda ku soo jiray horta hadii waxaan daamid jagada ka sheekay waxay dad rabto inaad iskaga dhex jirto waxaad u jeedid aqligaaga iyo aqoontaada ku siiyeen inay tahay wax baadila oo laakiin duruufteed doonta noqota aragtida ku dhex jirtid waa in ayada quruxsataa aye quruxsanaysa macnaha siyaasadda Soomaaliya oo dhan dad ayuu ku qancinaya kala fogeynta dadka Soomaaliyeed oo dad kale ku qancinaya ayuu ku qancinaya marka waxaan ku raahdaa waxaan Soomaalidu tiraahdaa hadalka noocaas looma abdayn hadalkoodu binaanku ama nooluhu la waxyaalood binaanku la waxyaalood ka cabsada cabsida diinka Ilaahay iyo mid bini'aadan oo qori ama lagu dilaa ama xeer la dhigto oo qabta labadaas hadii ay ka baabado oo labadaba aad meel iska saarto waxa weeye hadalkaaga iyo ficilkaaga inta waxay noqonayaan wax dhaafsiisan bini'aadanimada waxa weeye nin baa meel tagay sharci dhigay in la dilo waa Soomaaliya ta kama yar Soomaaliya waa la xiraayo dad way xiraano wala siyaasiyiinta xiraan laakiin anigu waa dili lahaa waxay muujinaysaa inay tahay warka saar ma dhigay warka saar ma dhigayana Soomaalidu waxa way isku maana ceebiso waxna kuma weydo oo waa waxyaalaha maartay nala ku dawgalay inaan ishaan yeelano marka warkaas ana xaq dhowrayo Faysal nidaam qaba hadana waxaan u arkaa inuu yahay war aan loo meeltay الله فيرسون بسم الله الرحمن الرحيم آمنة يا عبد الشهيد أدبت وما سنتين بربي واقعك عبد الشهيد ودي كلي أرنبتها عن علطان برنامج ما عنده ويتو ورئيسي بان سيناي أنه قاعد سنة إنه دولة سومالي لان ولا مدحوينه إنه سيداي والنكاس ومدى الصومالي الأدريني بل سوى هدي أنفيريا مصور كان هذا وعايز حب عايز
waxaan xasuustaa buug uu qori jiray George Orwell oo uu ka qori jiray qolada shuuciga marka wuxuu oran jiray yani waxa lama suubin kara waa mamnuuc haya asagana loogu imaan jiray oo suubinaya marka sawirka markaan fiirsho mentality-ga baad moodaa marka inuu asaguna la fariisto sidaad u sheegtay wasiirkii arrimaha dib oo walaanka dhaxgalay markii la weydiiyay xilligaas waa la weydiiyay Faisal wuxuu yiri tan waxaanu ahayn dad iska garanaya oo ma ogtahay wax barabaleema ma jirino waanu is agfariisano waanu iska kifaaxino waanu iska sheekaysanayno saas uu yiri tan kale raaco in raacasho waxa weeye runtii wax walba waa recording adduunkan anuu ma qabo qofaan hadda anuu ma qabo anuu u doodayo coldoon oo jecel in la sii daayo oo aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha uu isticmaalay ninka Faisal Cali Waraabe waxaan aaminsanahay hadalku qaabku u yiri iyo reality-ga deep down in his heart inaysan isla hal ahayn marka hadallada noocaas waxbay fogeeyaan wajiyo fara badan oo ummadda waa u tilmaami karaan marka in la isticmaalaba ma ahan ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaan intaas alle bismillah waxaan leeyahay macnaha dadka joogaalahan waqooyiga jooga marka waqooyiga macnaha Soomaalida waa niman aan u haysto in ay qiimo fara badan marka qaarkood waxaan aad ugu qiimeeyaa حتى قرشة السياسة مثلا كانت الصومال لماذا في وهذا الكويت أو هرسيبها مكي مثلا تاريخ الصومال مثلا في حتى من لماذا إسرائيل وذلك أبو رواه أنت أو يهبونت الصومالي هو إن عاسبل ذلك قفك وناجي سوى الله يقانه إن وناجس مركز تلوح اسمه قفك صومال لان كذا صومال لان أنا الله يبارك سيدي مثلا برجي الحميدي الحميدي كذب واحد ما عندك صعوبة sometimes waxaa isleedahay mararka qaar waxaa isleedahay waxaan waa nostalgia iyo gumeysigii bergu joogay iyo taariikhda Soomaaliya lagu kala qaybiyay iyo haddana waa caroonaysaa runtii maaragtay dhibaatadii ka dhacday waqooyiga 88 iyo mashaakilaadkii faraha badnaa oo rajimka Maxamed Siyaad Barre dalkaas baday haddana wuxuu ku tusay dhinaca kale haddana ku tusay marka mashaakilaad fara badan karumaha aad sheegto oo qofka Soomaaliga uu qabo ميا كينا ذكر إن أساس ولا عندك فيصل شخصيا ما بيستبع لكن هي شخصيا لا ما يستسق لكن ده كان كذلك الصوماليات يا إكزامبل كسوق هذا أمي تاسكات وحجرب بدنا وقوي الصومالي هرجسية بربرية برعية ومارتي نعيد برجي وقوي ما حصل هاي السيدة مدريد مال يعني واحد دل يدبعته عضون سوق قاعد مدنته وأنا درسنا واحد الكلمة تاعك درسنا ذكر هلا هي in fact waxaad moodaa Soomaalida waxa hareeyay marka la fiiriyo qaabka ama qofku rabo inuu wax u noqdo da waxay uga weyn tahay moodaa maslaxadda guud sababta waxa dareemi kartaa wala socona Faisal xisbigu madaxu yahay hadduu madaxu yahayna political inuu isu tuso dadka iska garo inuu yahay nin hal adag go'aan adag موقفكيسو أي جالس وياهي واو وحي ماشى تقع معناها إني كو أركتها هاي أرنتها شمال قدر بلاسي مركة تاسع لغو الفصل أنا هل إرأي قدر هاي قلت الصومالي اللين لما وحي على الضال سياسية دي كل غفرتها نمنكي رجيب ماشي كسارين لو نجد أسنة نم أسنة بها ومعترفة وصومالي وحكي شيء أي هذا أيابو شخصي سلاش هذا بحونا ما سبق أسوأ مدحولي السؤال لا إنه يلا هذا الصومالي ده عايو أم أفريقيا دي صوب حقرنا يا واحد الصومالي طاي إن حتى على بطل دام قلنا الصومالي ماذا واحد يدول بواجه كوا السنة بدت الأورنج واحد جرى مركي السنة مركي يتجلبس وضدك الشعب جاي ضدك يعني كاس الرجيم وحوش شجري ضد كاس ورجيم كل جري وماش وماش وحكون شوي كذا هنا عيان أما وجهك السياسة بدلان إن وحي ماشي وحكي جيس الرقافة هاي سب شكل كل شوي كذا شكل كل بالبداية يعني وين تلاقي ولا وين بركة فيصل وهو يرجع لمدي وهو برهامش مش كل جوجل وحيا ولا وين بعده هاي أدار فيصل أنا قاعد أحكي له أدار فيصل أنا وحنا قيلنا أدار كيف فرح سنتك إذا شقين جرين أدار فرح الله نحرسته واحد اجتماعي قد دولة دوس ما ضحكها أدار فيصل واحد للبحنتو كأها
ma fahantay oo waa nin maamul soo maray waayo maamul garanay SNM-na waa Somali National Movement waay magaceeda ma garatay waxaa ku soo haray madaxweyne Siilaanyo waxaan anigu waayay xitaa dadka Soomaalilandnimada u doodaya afkooda waan ka raadiyaa mar walba waa dhageystaa mid soo hadal qaada dhacdaan anigu xasuustaa jiro anoo ardayada wuxuu ahaa ninka kaliya oo isagoo wasiir ah dadku waxay mucaaradi jireen dawladda Maxamed Saad markay xilka ka dagan kadib ninka kaliya oo isagoo wasiir ah oo wali xilka haya musuqmaasuqa diiday oo dawladda mucaarad oo saas dawladda isoo isku dhaceen say Maxamed Saad hadda maanta wax sheegaya xataa kuwa isxijinaya oo qabiilkiisa jufadiisa hoose ah oo inay ammaanaan raba wax sheegaya ammaantaas weliba dhabta ah oo taariikhiga ah oo madaxweyne Siilaanyo uu leeyahay mudan yahay ma jirto maanta waxaad horta cayba fatoon loo qabanaya ma garatay